burburka gaarigaasiga dambeeyay ee idin muuqda waa gaari markeed ah oo lix bustuna waana gaarigi laga soo buuxay walxaha qarxa waxa uu ku qarxay waaxda kordamac degmada Daynile agagaarka X control afgooye maamulka degmada Daynile sida ay sheegeen ayaga oo kaashanaya hay'adaha amniga qaybahooda kala gidisan sida ciidamada nabad sugida booliska degmada iyo police military waxay gacanta ku dhigeen gaarigan laga soo buuxay walxaha qarxa oo markii dambe halkan ayagu ay ku fashiliyeen maamulka degmada waxa uu ino sheegay inaysan jirin qasaaro nafeed balse kaliya qaraxa uu saameeyay saddex neef oo ari ah oo halkan daaqaysay iyo burburka gurihii ka agdhowaa aagan afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gordhow shir jira id qabtayna waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ku wareejiyeen raggii waday gaarigan laga soo buuxay walxaha qarxa aynu ku jiraan hadda gacanta hay'adaha ammaanka dhowaana cadaaladda la waafajin doono gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta dalsan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay halka uu gaarigan qaraxa ka yimid iyo sida saaka ay ugu hortageen raadiyaha dalsan iyo telefishinkaba aad ayaan maasantihiin waxaan ku sugannaa meesha qaraxa ka dhacay waxa ilaahay qadaray maamulka degmada oo kaashanaya laamaha amniga inay gacanta ku dhigaan dhagar qabayaal isku dayay inay qarax u gudbaan magaalada waxa ilaahay nahalayshiyay inaan gacanta ku dhigno laba nin oo waday gaarigiiba gaarigiina meesha ku qaraxay labada ninna waxaan ku wareejinay laamaha amniga booliska iyo nabad sugidda iyo police military oo garab naga siinayay inaan gacanta ku dhigno degmada Daynile waxaa la og yahay inay ku taalo daafo waxay leedahay shabeelooyinkeeda waxay leedahay labada shabeel waxay leedahay xuduud waxaan isleenahay xaggu ka soo gudbay waa maladeeda laakiin ma hubno laakiin waxaan aragnay annagoo maamulka degmadu roondo ku jiro ayaa waxay arkeen gaarigan oo socdo nimankii saarnaay ka dega markii la dhahay oo baaritaan lagu dhaqaaqana waxaa la arkay iyadoo qarax saaran yahay gaarigan saasuu ku qarxay nimankiina gacanta ku dhigna waxaanu ku wareejinay laamaha amniga wallaahi waxa way aad ugu taxadarnay gaariga markuu qaraxay waxa ku dhibatay saddex neef oo ariga oo idin muuqato meesha taalo ilaahayna wuxuu na haleeshay inaan gacanta ku dhigno saddexdaas neef ma ogiyo wax kale to qof gaaray ma jiraan waxaan ku wareejinay laamaha amniga hay'adda nabad sugidda ma sheegi karno inuu waxaan u malaynaynaa shabeelooyinka inuu nooga soo gudbay oo magaaladana u socday ku talagalkooda ma ahayn inuu meeshan ku qarxo waxaana u dhigay ciidamo roondo ku jirto oo maamulka degmada nabad sugidda iyo booliskaba laakiin maamulka dhinacooda ayako roondo ku jiray gacanta ku dhigeen marka saas darteed waa fashilnay kooxaha isku dayay inay magaalada khalkhal geliyaan waxaan u sheegaynaa inay waxaa la dhahaa mar kasta aan u taagannahay inaan difaacno sida dadkeenna iyo dadkeennaba aan ugu nabadgeli lahayn waxyaabaha ay soo maleegayaan waanu u taagannahay markaad fiiriso goobta ay wax ka dhaceen weli maadaama haraadigii qaraxa uu ka muuqdo hase yeeshee haddana waxaa ku sugan maamulka iyo degmada iyo ciidamadii amniga qaybahooda kala gedisan kuwaas oo xaqiijinaya amniga goobta ay wax ka dhaceen Faadumo Cabduqaadir raadi ITV ga dalsan Muqdisho baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beeli boqor kubad cagta ee beeli bidix ee midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qara adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beeli ee waa premier mastercard ay sorry way waan sabaxay iska ilow xuduudaha ku adeego premier mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan